tartanka quraanka kariimka ah ayaa weli waxa uu ka sii soconayaa isna idaacadda City FM, iyadoona ardada wax ka barata madarasadaha lagu barto quraanka kariimka ay weli ay ka qayb qaadanayaan tartanka, iyadoona ardadaasi ay ku tartamayaan 10-ka hoose, 10-ka dhexe iyo weliba 10-ka sare ee quraanka kariimka, iyadoona ardaygiiba guddiga ay weydiinayaan 3 su'aalood, isla markaana maalin waliba ay tartamaan 4 arday, kuwa oo ku tartama 10-ka dhexe, 10-ka sare iyo 10-ka hoose. Hayeeshee, tartanka ayaa hadda waxa uu yahay mid jaw wanaagsan ku socda, isla markaana ardadana ay u diyaar garoobaan. لعلكم تذكرون.